xildhibaan maxamed xuseen meedhane oo ka tirsan golaha wakiilada soomaaliland isla markaasina laga soo doortay gobolka awdal halkan waa xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal oo kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhigga lagula kacay xildhibaan maxamed aabib oo maanta laga xidhay madaarka hargeysa xidhiga socdaal uu kaga yimid dalka isku tag ee imaaraadka carabta xildhibaan meedhane ayaa wax uu arrintaasi ku tilmaamay sharci darro wuxuuna si gaar ah ula hadlay shacabka gobolka awdal xildhibaan maxamed xuseen meedhane oo arrintaasi ka hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa run ahaantii maanta waxaa dhacay wax weyn waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay sidii ay u argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow baabuur qufulina lagu qaaday haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay arrintaanagu waxaan u aragnaa reer heer qafaashi mar haddii sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer heer qafaashi jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool awdal iyo selel dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa oo idinkaa arkaya dee reer awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada gunnimo iskaga noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan muuse ood madaxweyne u arkaysaan isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii hargeysa gudihiisa inaguna geel baad u qalaysaan taas de waata halkaana dhigtay xildhibaan isdhaqa maanta laguma dhacin in la taabto laakiin inagu geelayna qalladiina ugu qashaan xildhibaanada garoonkii hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan awdal ku nooli uma jirtahayn arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona muuse biixi cabdi wixii ka yimaada gobolka awdal waxaan u aragnaa in dadka awdal la kicinayo haddii tiiseenaag suurtogeli weyday xaaladda waxaan u aragnaa in awdal la kicinayo ay awdal kici weyday ee ka daayaan leenahay ka daayaan leenahay ree awdalow aanu mar hore anii sheegay ama sida soomaalida u noolaada ama dii sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta